shanta daaradood iyo shirkii la isku wada sheegay mar hadduu shirkiisii galay oo shalay la soo gaaray maantana shabaab iyo shuyuuq loo shanmiray meesha aniguna shanmaydaan la rabay balan ka sheekeeyo. Maahmaah maahmaah sheegan baa tidhi mar hadday ku sheegaan waa laysa sheegaa, dadkuna waxay u shooraan amba ay u shirayaan waa inay isa sheegaan. Aniguna shirkaniyow sharaftaan lahaan jiray inaan sheego kama tago. Shabeel caar labaanahay, libaax shaarun laanahay, shimbir duula baanahay, sheekh caalimana. Baryahaan shidnaan jiray nin shallaadka qaadoo loo shaqayn jiraanahay. Soomaalida shanta ah waxaan ka ahay sheerka ugu weyn. Haddaadse shaacir tahay marbuu shaarku kaa qoyi xoolahaba neef kishiris baa laga shareystaaye nimankii shahaadada sitay ay dunidu shaandhaysay. Mar haddaad shaaqiyo wada tihiin sharaf ma haysaan. Sharafkana ma galo ruux hadduu shaaban leeyahay, shafkana kuma dhigo maalintuu sharadku joogay. Faraskii shakaalini ma galo orodka sheekhowe dulkeenii shabeegmaa lagu xiday oo uu shanqalayaaye. Shabeeladaha jabuutiyo tan iyo gabiley sheedeeda dadkan lagu sharaxay ee haddana shilinba goynaynin shalaan degay sharkay soo wadaan shuudda ka cadaaye shaqaalahan lasoo shaaciyey ee lacagta loo sheegay sharcina maaha oo qaar kale loo shaxaatamade shandadahan la dhoofshayna dambiir shiixayaan jirine shaabuugna waxaa loogu daray shilimadoodii. Shilalka dhacaya dhulkii lagu shirqoolaayo inaguna shisheeyaan ka nahay sheego maranley. Inaguna shisheeyaan ka nahay sheego maranleye shaxdana garani maysaan rag yahow shaalka loo xiraye shantaradkaad ciyaartaan waxay rag isku shuufaan. Shilalkaa dhacaya dhulkii lagu shirqoolaayo inaguna shilalkaa dhacaya dhulkii lagu shirqoolaayo inaguna shisheeyaan ka nahay sheego maranley. Shayga shani sharaaradu wadaan ee shubayo ciiddeenna shaxmadahan la dhoofshay ee dalkaa lagu shaxaadaayo shilalkaa dhacaya dalkii lagu shirqoolaayo inaguna shisheeyaan ka nahay sheego maranley. Shabagyadan baddii lagu xiday ee loo shintaminayo kalluunkani shagaabtii la raray shacabka hoostiisa markabyada shiraacday ee tan iyo shiino soconaya shilalkaa dhacaya dhulkii lagu shirqoolaayo inaguna shisheeyaan ka nahay sheego maranley. Ceel sheekh iyo shantii kale rag baa sheegtay oo shaahid u ahayn, welina shaafi kama yihi waxay shacabku sheegeen. Adigaba shaqay ku direen shalay xariifowe, haddii aan shuruud lala galayn nimankan soo sheegay oon la is-sharabin meeshu waa sheeka baraley. Wasalaamintiin.